saaxiibyaal weligaa ma dareentay baqdin iyo cabsi markaa rabtid inaad wax bilowdid tusaalan ku siinayaa waxaa rabta tusaalka inaad youtube channel aad furtid waxaa rabta inaa inaad ganacsi online bilowdid ma ka cabsatay dadka asxaabtaada faamilkaga iyo dadka kugu heeraarsan oo ma istiri dadkaas haddii aad waxaa bilowdid amay kula yaabaan dadkaas dhan way kuu jeedaan oo way ku daabanayaan waa marxalada waxa nolosha ugu adag ah oo dadka raba inay guuleystaan runtii waxa weeye ee soo wajahana haddaba anaa information badan maanta insha allah kaasii doono qaabka u fakeraysiina ma ahan saddex sano ka hor baa qaabka anigu u fakeri jiray run ahaantii aad bayna walaalayaal uga duwantahay video aan rabaa marka inshaallah inaan waxa weeye arrinkaa aan kugu fahansiiyo si waxaad damacsantay haddii noqon lahayd career waxbarasho haddii aad u baahantahay inaad business bilowdid whatever wuxuu ha noqdo offline ama online business wuxuu rabo ha noqdo ama talentii hibo kugu jirto ama dadka inaad u soo baratid qofka hadda taa qof ka duwan haddii aad rabto inaad noqotid dabcan waa inaad marketka wax cusub aada soo dhigtaa marka caqabadaas marka lagu jiro qofka raba talentigiisa iyo inuu business sameeyo inuu ganacsi sameeyo inuu waxbarasho sameeyo inuu qofku ahaa dad ku yaqaanay asxaabtiisa familigiisa maadaama asxaabtaada ee familkaaga ay ku yaqaaneen koritaanka ee la socdeen markii waxaweye problem ku haystay markii waxbarashada aada ku fiicnayn markii waxbarashada aad ku fiicnayd marka haddii aad rabto inaad waxaweye move sameysid meesha aad joogtay meel ka duwan aadid qofka aad hadda tahay aad rabto inaad qof kale noqotid dabcan dadka asxaabta way kuu jeex ku leeyihiin waxaweye maanaga waxaa noo keentay qisaa kaga sheekeyna walaa anigu dhacday 2 sano iyo bar ka hore marki aan bilaabayay youtube channelkan runtii caqabad weyn baa kala kulmay oo aniga nafta gudaheyga aan kala kulmay ciddada caqabad aan kula kulmana laakiin nafteyda shaqsiyan baa dagaal baan gudaha la galay oo ni waxaas niyo haddaad youtube channel bilowday ama dad kula yaabaan haddaad youtube bilowday ama faamilka asxaabta kula yaabaan waayo waxaan ahaa nin waxaweye malaysia waxaan kusoo bartay oo academic waxaweye education backgroundkii aad buu u fiicnaa marka youtubeka xilliga aan bilaabaynayna waxaa loo isticmaali jiray dadka inay isku cahayaan baraaqay ku sameeyaan dee soomaalida waa naqaana mustal qaabka youtube u isticmaalaan oo aflagaaday cahay marka concept xun baa laga haysa qofka youtuberka ah dabca youtubeka waa jaamacad haddii aad dadka cadaanka fiirisa ama ajaanibta informationa badan baa lagu kala weysaa wax kastaa laga shaqeeya dhaqaalaha newska businesska creativityga productivityga waa meel de information badan runtii laga helo soo marka ani markaa bilaabayay challenges baa nafteeda kala kulmay waxaas iri nin dadka amay kula yaabaan ama asxaabta kulayaa waqti badan bay markii u qaatay inaan videoga u horeeya aan duubo aan soo istaago you know what ama youtuber inaan youtuber noqdaan rabaa inaan dadka business iyo informationkaas aan akhriyo ama igu jiro ama aan wax badan dhalinyarada si offline xataa aan dhalinyarada oola sheergareyn jiray markaan asxaabta isla fadhiyaan oo kale qofba waxba ku fiicayaan qofba siyaasada ka shakeeya mo passion waxaa ku ah inaan businesska iyo dhaqaalaha iyo technologyka casriga iyo aad ma u aqrisanta marka xogtaad ka jigtay marka aslaagniyo inta hadda aad la jirta maadaama aad kaa warhayaan aad waxaas ku fiican tahay public ka dhigtay marka challenge weyn baa kala kulmay inaan informationkaas oo isticmaalo youtuberna aan noqdo marka adiga waxaa laga yaaba hadda inaad wax badan waxaweye hadda aad rabtid inay kugu jiraan laakiin waxaa rabaa inaan kuu sheego oo meesha nuxurkay hadalkayga uu yahay cid ku og ma lahan cid ku fiirsanaysa ma lahan my friend waxaad jeceshaa bilow markanaan kugu celinaya cid ku og amad ku daawanayso markaa wax sameynays ma jirto waa wax adiga aad iskala dhicisay waa wax uu qofka iskala dhiciyay waa bakhdin ama obstacle ka hortaagan inaad movekaas aad samaysid ama aad guulaysatid waa laga yaabaa saaxiibyaal qof iyo laba inay ku dhahaan qofkaasaa noqotay maxaa kugu dhacay waxaas maan laguma aqoonin laakiin balaankaaga haddii aan qof walba aad u sheegtid dabcan qof kasta waxa weeye ma fahmi karo qorshahaaga iyo goolkaaga ugu dambeeya aad damacsan tahay marka waxaan kaa codsanayaa dadkao dhan lama wada qancin karo waxaa la yidhi haddii aad aragtid qof walba inaad ka farxisid waxaa noqotaa qof icecream iibiyo qof kastoo ku yimid icecream masine uu farxayaa dabcan qofka waxaa macaan baa siisa laakiin leader markaa rabi inaad noqotid ama goolka aa ka xagta qof kasta ma qancin kari bini aadamkana waa noocaas markaa isku dayin qof walba inaad qancisid haddii aad isku dayin qof kasta qancisid ahdaaftaada iyo goolaskaaga ma gaarisid waayo waqti waa kaga dhowyay boqolaal qofaa taqaanaa mid kasta marka meesha uguma tegiri oo ma qancin kari marka waxaa isku daydaa adiga shaqsiyan goolkaaga u horreeyay inaad samaysa marka saaxiibyaal haddii aad inaad ganacsi bilowdid waxba kaarirka waxbarasho aad iska dhisid business aad bilowdid saving aad samaysay maalgashi ama investment aad samaysay ama personal development waxaweye qof cusub rabtid inaad noqotid ama dadka hadda waxa kugu yaqaanaa wax kaloo waxaweye fasfarkeeda oo kasoo horjeeda ma qof fiican aad rabtid inaad noqotid cidna ha ka baqin waqtiga unbaa kaa dhumiya hadda cidna ka baqday marka waxaweye buug badan akhrisay oo businesskiinu ku guuleysto horumar gaadhid baa waxa ogaanaysaa
inuusan qofba kuu jeedin berigaas ee adigu un aad ka baqaysay adigu baa isfiirinayo adigu baa iscabsi gelinayo marka maanta taladeeda waa intaas informationka saaro saxba inaad ila shargelayo fiidiyoga laagsar ha iloobin cidna kadibna cidna kuma jeedo goolkaaga raadce bilowne waa kuu hambalyeynaynaa marka aad guulaysay dadka oo dhan saas fay markaa guulaysay waa lagu hambalyeynayaa markaa bilaabaysidna waa lagula yaabayaa marka guusha u jeedo fiidiyo horen maalin waxa ka sheegay fogaan araggaaga ka fakar caqabada ka sokeyso aad ka fakarina resultiga marka business ku guuleysto marka waxbarashada ku guuleysto marka qofka aad rabto inaad noqotid aad guuleysid maalinkaas niyadaada iyo maasadkaaga ku jirta caqabadahan ka sokeyo xukumar xirfad ahaan isticmaal hadii noqol skill ah u baahan samee xirfad hada u baahan samee training gal mentor samayso waxa weeye si kala u maare caqabadaha dhamaan saaxiibada baa in salaamiya u maasadin.